بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته all my dear students my name is Mubarak Deqadan teacher Mullah welcome to Sitra online college especially English general spoken all of you my dear students welcome back again dear students today I would like to teach you kitchen words this word which help you to ask different questions for people or maybe the people you know and the people you don't know welcome again arday aad baan idin salaamay wa macalimaarkii qaadan macalimullah ku soo dhawaada kooraskeeni aan ugu talagalay inaanu ardaydeena kaga dhisno qaybta hadalka kaasoo loo yaqaanay general spoken chorus ardayo casharkeena yare maanta insha Allah waxaan ku qaadan doonaa cashar yar oo dheeraad ah oo ka mid ah casharanta dheeraadkan ugu talagalay in ardayna wado siino waxa loo yaqaan aan ku hadli doonaa question words waa erey su'aalad af Soomaali question waa su'aal words ma waa erey marka question words waa erey su'aalad inta badan ardaydu marka ay su'aalo is weydiinayaan waxa jira erey su'aasha lagu bilaabo su'aali waa maxay su'aashu waa wuxuu qofku isticmaalo suu qofkan kale wax uga dalbado ama wax weydiisto hadaba ereyada waxaan baran doonaa mid kasta xaalad gaar ah ama meel gaar ah ayaa loo isticmaalaa waxaan la yaqaanaa question words ama waxa la yaqaanaa WH questions magaca kama loo yaqaan waxa la yaqaanaa WH questions marka WH questions waxa lagu bixiyay inta badan xarfka W ay ku bilaabmaan mid waa who where when why what how af Soomaalida ku macnaheena marka hore who waa kuma where waa xaqii when waa goorma why sababtee what key how waa sidee which key hadaba eriga who waxaa la isticmaalaa ask about person marka aan doonno inaan weydiino qofkii waxan qabtay salaan who is that man kaas waayo ama who killed this man ninka yaa dilo kale marka who waxaan doonnaa inaan qof wax ku weydiino ama qof ayaanu baahanay where hadii su'aal lagu weydiiyo waxa loo jeedaa place is used to ask a place meel baa laga doonayaa ama position baa laga doonayaa salaan where you born hagaad ku dhalatay marka meeshi baa laga doonayaa when iyada waxa la isticmaalaa marka waqtiga la isweydiinayo for time waa waqti why iyada waxa la isticmaalaa reason sabab so why are you watching hay taawna so why are you looking at me maxaa aniga iga soo eegaysaa marka reason kiban u baahanay what iyada waxa la isticmaalaa specific waxa ayman oo qofkana aad weydiinaysaa kulan garanayo salaahan what is this waa maxay kalo what's your name waa maxay magacaagu marka magacaadi dhawna ma noo sheegay magacaagu ma doonayaa how asking iyada waxa la isku weydiyaa for a way hab saan how this one way ka sii tan shaqaysaa ugu dambeyn which iyada waxa la isticmaalaa choice doh ama kala doorasho salaahan which one do you prefer football and basketball kubadda cagta iyo basketballka taba taashay madama inta ku faahantay iyada waxa la isticmaalo ila fiir tusaalayaashan imaka yeah example is what tusaalayaashi who is that man why are ninkaas marka aniga who baan isticmaalay waxa aan doonanaa qofkaas cid u yahay person baa uu loo isticmaalaya who is that man why are ninkaas marka ay su'aalaha aniga ku bilaabay where do you live xageed ku nooshahay adigu where do you live xageed ku nooshahay marka idana place baan ka doonayaa waxaad ku jawaabaysa meesha aad ku nooshahay I live in Muqdisho I live in Hargeysa I live in Gabeelle I live in Son aan dirbira when do you go to school goorma aad iskuulka tagtaa marka waqtiga aad iskuulka tagaysaa aad ku jawaabaysa I go to school at 7 o'clock every day why do you study English maxaad English taa u dhigataa why do you study English maxaad English taa u dhigataa marka sababti baan ka doonayaa waa inaad because maxaa yeelay it is an international language that many people speak today all over the world
waa luqad ay dad badan ku hadlaan sababtan wataa because maxaa yeelay it helps me waxay iga caawinaysaa to understand a lot of subjects in my school but I mean in university oo kale what is this waa maxay kano what is this waa maxay kano marka wax meel yaalaad qof isweydiinaysa specific oo cayiman specific ku leeyahay waxa cayiman oo qofkan ku hor taagana weydiinaysa oo kula garanayo How do you know that? Taasi debaad ku ogaatay. Waanka passman ka dhigi karnaa. How did you that? How did you that? Taasi debaad ku ogaatay. Good. Mid baan noqon damiya. Taas waa maxay? Taas waxa noqon sidoo waa waa aan ka dhiga 6 ba. Waa which. Sayid maxaa la saaw waxa la yiraahdo which one do you like? English and Somali okale Which one do you like English and Somali English and Somali keeba tashi keeba door bita marka waa choice this one waa choice Good ardayay thank you so much for your listening This word is a very important whatever you are gonna ask someone a question you have to use one of these words Maybe if you want to ask a place, you can use what? Where. If you need to ask a person, you can use who. If you need to ask a reason, you need what? To use the word why. So why are you, why did you come here? If you want to ask someone how or why, you can use this how. And what is used for what? It's specific. Are they asking what is important? Inshallah ta'ala, praskreya. practice ku qaata su'aalaha oo kale ismaala qofka marka dad magaca what's your number ismaala marka kuwan inta badan waxa loo yaqaan question words waa aad bay muhiim yihiin soo baraad kareya een habada in homework baan indir doonaa insha Allah ta'ala waxaan in bilaabi doonaa debate oo dooda insha Allah qaabka lagu doodo ah oo maalinba topic la soo xuli doona laakiin arday oo isku day maadaama speaking inaan codkaaga soo duubto writing aad ka qayb qaato as much as you can I'm ready to help you every day thank you so much all of you Have a good bye. See you later. Okay.